maamulka jaamacadda Soomaaliya ayaa deeq dhara waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool deegaanka Garasbaalle ee dowladka magaalada Muqdisho si qoysaskaasi dharkaas ay ugu ciidaan. Warkana waxa ay noo hayay wariye Liibaan Cabdi Cadow. Deeqdan jaamacadda Muqdisho ee gaarsiisay dadkan danta yar waxa ay isugu jirtay daawo iyo dhar loogu talagalay inay ku ciidaan qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanka Garasbaalle ee dowladka magaalada Muqdisho. 220 qoys oo danyar ah ayaa ka faa'iideystay deeqdan dharka ah oo ka timid gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska oo hal ku dhig ka dhigtay drop for draw oo macnaheedu tahay dhibco ku tuur abaarta si loo gargaaro dadka abaartu ay saameysay ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Xuseen waa gudoomiyaha kaam ku yaala deegaanka Garasbaalle ee dowladka magaalada Muqdisho oo maanta la gaarsiiyay deeq isugu jirta dhar iyo dawo. Waxaana uu ka mahadceliyay deeqdan loo keenay dadkan danta yar oo ah deeqay u baahnaayeen. Sidoo kale waxa goobta hadal ka jeediyay gudoomiye ku xigeenka gurmadka abaaraha jaamacadda Muqdisho ahna madaxa tayeynta iyo qorsheynta jaamacadda Aadan Axmed Xuseen Aadan Xirow oo faahfaahiyay deeqdan meesha ay ka soo gaartay gudiga gurmadka abaaraha jaamacadda Muqdisho. Ku tiixi amba ku tuur abaarta. Abaarta insha Allah way sii dhamaanaysaa. Roob qiimo badan baa Ilaahay na siiyay subxaanahu wa ta'aala dhulkeena. Dhanka kale, jaamacadda Muqdisho waxa ay deeq dawo ah maanta u qaybisay dad barakacayaala. Qaar ka mid ah dadkaas oo xanuunsan ayaa sidoo kale la cabbiray. Waana deeq muddooyinkii ugu dambeeyay ay waday jaamacadda Muqdisho oo ah daweynta dad danyar ah oo ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Inta qof ee la daweeyay muddada jaamacaddu ay waday daweynta lacag la'aanta ah waxaa sharaxaysa madaxa caafimaadka gurmadka jaamacadda Muqdisho Xamdi Muqtar Macalla Cabdullaahi. Tirada ka faa'iideysatay ilaa iyo hadda wuxuu soo bilowday barnaamijkaasi Maarso 2017 wuxuu socdaa ilaa iyo hadda. Tirada ka faa'iideysatay ilaa hadda waxay tahay 13,788. Inta ugu badan ee cudurada ay saameysay waxay tahay dadka yaryar oo da'da aad ku yartahay 5 sano ka yar iyo dadka 5 sano ka weyn. Si kastaba, jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu facaweyn Soomaaliya waxa ay ka qayb qaadataa taakulaynta dadka danta yar xilliyada ay jiraan xaaladaha degdega ah. Liibaan Cabdi Cadow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.